بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ومركز البرامج كنا دقالها هي قناعسقه تطبات كنا برامج كنا دقالها هي قناعسقه وحي القصه وقادم دون ناقض مهم وكهضليا دورك ايبانكو كليهين ان كبع دقالها ايبانكو وحي كميديهين وحيابها انت بدن لوران كرويو وحا اي هورمريان ان دقالها دل اولي هي سيده كلي بل وحي نو برامج كن اي نو كله فغوري دورنا ان شقده اي بغيدو قبطان waxyaabaha ay bulshada ay ku soo kordhiyaan iyo waliba sida ay ugu adeegaan dhinaca bulshada. Todobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan ku soo marti qaaday Khaliif Sheekh Umar Nuur oo ah gudoomiyaha dawladda guud isla markaasi ay ku madoobay dhinaca bangiyada marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan SLBA. Ee ku soo dhawow Khaliif, barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتي أدي أربع مرتين بوقشنا مخوان. إن سدك المقطع إن كنتي إن برامج كنا نقاله يعني عسى واحد نخص وقالن دونا وإن كله فكر دونا دور كأي بانك وأي كله يهين كبع نقاله. إن بلين تاني نرتو قد قلين إن سدى يمكننا سعي بانك ودين عيد نقاله أي كهر مريان. بالمرك هراء إن سويدينو إن بانك وحي يهين إيش قدوده. بسم الله الرحمن الرحيم. سؤال شاسي وسؤال آدي هذا مهمة. runtii baan marka bank laga hadlayo bankigu sidiisaba shaqada uu qabtaa waxa weeyaan wuxuu u dhaxeeyaa intermediaries baa loo yaqaan wuxuu u dhaxeeyaa qof dhaqaale haysta oo raba in lacagtiisa loo badbaadiyo meel person loo dhigo sidoo kale in qof maskaxdiisa maalay xasano oo raba in project ama fikr cusub la yimid loo maalgeliyo marka intaas isku xira kii dhaqaale haystay dhaqaalihiisu dhigtaa kii rabay fikirka iyo halabuurka la yimidna wuxuu doontaa maalgelin marka haddaynu iska soo koobno shaqada ugu weyne bangiyada qabtaan waa taas baynu kusoo koobayna bal markaynu dib ugu noqono ku dheeda waxaan jeclaan lahaa balinaan bulshada yara fahasiino bangiyadu siday ku bilowdeen baananku jamhuuriyad soomaaliland waxaad ogsoon tihiin markii waqtigii 1991 dib aynu soo noqonay xorriyadeenna iyo dowladnimadeenna waxaa bilaabmay financial serviceska ama hababka maaliyadda loo gudbiyo badanka waxaa lagu soo bilaabay xawaalad marka xawaaladahaas ayaa muddo dheer soo socday sarflayaal iyo xawaalad nidaam noocaas ayaynu kusoo shaqaynay oo aan formal ahayn kadib dhowaan waxaan u malaynayaa 2011 markii lasoo gaaray ayaa waxaa baananku isku bedeleen xawaaladii isku bedeleen inay ka fikiraan inay noqdaan institutiono baanana marka bangigii ugu horreeyay jamhuuriyadda soomaaliland kaana qaaday wuxuu ku bilaabmay Dar es Salaam Bank ayaa bilaabmay oo 2011 la furay sidoo kale dahabshiil baa ku xigay oo isaguna muddo yaro kooban isna ku hana qaaday waxaa ku xigay Premium Bank sidoo kale ML Bank haddana waxaa dhowaan la furi doonaa IBS oo ugu dambeeyay oo bangiga shanaad ah marka haddana iska soo koobno baananku waxay kusoo bilaabmeen nidaam xawaalada kadibna xawaaladii markay kobceen ay koreen in bulshadiina dhaqaalaheedii uu cuslaaday waxaa loo baahday baan baanankaasina hadda maasha allah waa 5 bangi ayaa jamhuuriyadda soomaaliland ka jira oo ka hana qaaday dhankaas waa bangiyadii private-ka ahaa haddaynu eegno bangiyada public-ga ah ee dowladda 1994-kii ayaa bangigeennan dhexe ee dowladda la furay bangigaasina wuxuu u shaqeeyaa sidiisaba waa bangiga gundhiga u ah ama hooyada u ah baananka marka waxaan odhan karnaa bangiga dowladda dhexe wuxuu bilaabmay 1994 xilligii dowladaheennu ay soo hana qaadayeen laakiin private banks-ka ayaa dhowaan bilaabmay waxaad sheegtay bangiyo runtii kuwa private koo kale marka laga hadlayo bangiyada ku dhowdo miyay kala duwan yihiin uga qaabeen noocyo shaqeeya baananku dunida baanan kala duwan baa jira oo waxaa jira bangi commercial bank loo yaqaano adeegyadan dadweynuhu u baahan yihiin fuliya waxaa jira baanan loo yaqaan development bank oo horumarka ka qayb qaata marka bangiyo badan baa dunida ka jira laakiin dalkeennan haddaan iska soo koobno laba bangi baa ka jira bangiga dhexe oo ah bangigii korjeegtaynaya baananka oo kii dowladda oo bangiga dhexe ah iyo private banks-ka aynu naqaane 5 bangi ee maanta aan ka hadlayay dahabshiil Dar es Salaam Premium Bank, ML Bank, iyo IBS waa private banks sidoo ku shaqeeyana wax kale maahe wax iska le dadweyne dadweynaha lacagtooda dhigtay waa dadkuna waa faa'iida doon maaha charity faa'iida doonkaas waxay u dhexeeyaan qof hantidiisii dhiganaya iyo qof hanti la maaragtay
لجمل جنيه مرك حكا سكة سمايان بروفيت كان كبانك واحد سكورن كمان بنجية دل كيني مكتشرة و برايفت بانكس و ريتيل إن إذا كنت كابتن هن إسلام مرك سنة هن هن دلالة جودة إسلام مرك سيكون بدو جيب بنجية بالأول كان كل يسا محاول جديد سوتها إن هن هانتي waxaan imi ka leenay baananku inay muddo yar oo kooban dalkeena ka hana qaadeen oo lagu koobi karo 18 sano ee maadaama baanankii ay u xogaa ay isbideen inay noqdeen baanan waaweyn oo hirgelay waxa loo baahday sideedaba baananku hadaan in yar dib ugu noqdo si individual ama kooni kooni ayuu soo hana qaadeen oo bangiga xawaalada ahaa wuxuu u koray inuu noqdo institution bank marka maadaama ay ahaayeen bangiyo gaar-gaar kooda loo leeyahay oo kala maaragtay madax banaan waxa ay noqon karnaa qaangaad in banku qaangaareen ayaa keenay in la abuuro ururka marka qaangaare bangiyadu qaangaareen oo baahidi ay fahmeen in loo baahay si wada jira inay wixii ay u baahan yihiin inay u waajihi karaan wixii dhib ah ka hor yimaadana si wada jira ay maartay ugu waajihi karaan ayaa keentay marka ururkan baananka sanad ka hor ayaa la aasaasay hadan ku soo dhawaado waxana keenay baahi markaa jirtay waxayna ka turjubaysaa run ahaantii bangiyadu inay qaan gaareen oo ay aamineen in la wada shaqayn karo oo si wada jira loo waajihi karo wixii maaragtay wanaaga wixii dhib ah ee wada bangiyada kusoo kordhana si wada jira ay iskaga kaashan karaan marka bangiyadu ururkan iyaga aasaasay ururkan wuxuu ka shaqeynayaa horumarka heedaha maaliyadda haday noqoto bangiyada iyo haday noqoto heedaha kaleba sidoo kale bangiga ururku wuxuu ka shaqeynayaa kobaca dhaqaalaha iyo horumarka heedaha dhaqaalaha waxa kale oo aanu ka shaqeynaa run ahaantii hadan kusoo dhawaado urur ahaan inaanu isfahansiino bulshada iyo baananka oon isku xidhno taasina arrin aad iyo aad muhiim weyaan oo bangigu keligii ma shaqeyn karo haddii uuna bulshada ku xidhnayn marka ururkan waxaan odhan karnaa waa urur isku xidhaya bangiyada dhexdooda sidoo kale bulshada iyo bangiyada isku xidhaya bangiga dhexe oo dowladda ah iyo baanankana isku xidhaya heedaha dibadda iyo bangiyada isku xidhaya marka urur ka ballaaran in afar bank meel ay yagleeleen waa urur ka shaqeynaya dhaqaalaha guud ee dalka iyo danaha mujtamaca iyo heedaha dowladda ururkan kudhiiso waxaad sheegtay inuu ka shaqeynayo dhinacii kobaca dhaqaalaha oo kale ah marka qaab noocee uga shaqeynaya run ahaantii qaabkan uga shaqeynaynaa waxa weeyaan isku xidh coordination baanu samaynaynaa tusaale ahaan waxaan isku xidhnay bangiyadii gaargaarka loo lahaa ee kadikadida u taagnaa ayaanu ka shaqeynay isku xidhkoodii bridge u noqonay marka run ahaantii xasan dadku marka isku xidhmaanay maaragtay ay wadaagaan waxyaalo fara badan waxay yimaada sideedaba maaragtay horumar kobac dhaqaale iyo wixii dhib ahee ka hor imanayana way ka wada maaragtay si wada jira ayay iskaga maaragtay ay uga wada shaqeyn karaan marka bangiga ururka baananku sidiisaba wuxuu ka shaqeeya uun isku xidhka bangiyada dhexdooda iyo isku xidhka bangiyada iyo bulshada waxaan ogsoonnahay bulshadeennan somaliland inay ahayd bulsho aan bangiyada aad u fahamsanayn marka dhaqaalahoodana barkimada hoostooda ayay dhiganayeen marka waxyaalahaanu samayna waxaa ka mid ahaa barkinta ka soo saar dhaqaalahaaga oo bangiga dhigo taasi waxay keenaysaa bangigu dhaqaalihii uu hayay inuu kobco markuu dhaqaalaha bangigu kobcana waxaa imaanaya dadkii halabuurka la yimid ee faraha badnaa in iyagana maalgashi loo heli karo haddii laakiin darku madhan yahay dee ma waraabin kartid bulshadii marka waxaan leenahay ururka baananku isku xidhkaas ayuu sameeyey baraarugaasuu sameeyey xaggii xeerarkii lagu nidaaminayay baananka ee kala hagayay kaana waanu ka shaqeynay oo waxaanu sameynay xeerarkii sidii loo horumari lahaa oo waxaanu aad iyo aad si wada jira uga wada shaqeynaa in bangiga dhexe ee jamhuuriyadda somaliland sidii loo horumarin lahaa hay-adaha maaliyadeed marka ururku wax haddaynu soo iska soo koobno isku xidhkaana uu sameeyey xeerarkii lagu horumarin lahaana wuu ka shaqeeyey baraarugii bulshadana wuu ka qayb qaatay markaynu dib ugu noqono dhinacii bangiyada iyo shaqadooda runtii waxaad sheegtay oo kale in kolley bangiyadu ay bulshada ku dhowda lacagta dhigato isla markaasina halkaasi uu bangigu ku horumarayo bangiyada ku dhowd waxay bulshada ku soo celiyanayaan baanankeena jamhuuriyadda somaliland runtii sidan horeba u sheegay dee duruufo badan oo dalkan ka jiray way nagala soo tacaaleen waxyaalaha ugu horeeya ay kusoo celiyaan waxaa ugu horeysa horta badbaadada hantidaada marka meel baydhsan lagu dhigo taa laftigeedu waa faa'iido oo lacagtaadiina kaa guban tuugna kaa xadin taasi waa qodobka koowaad sidoo kale waxyaalaha bulshada kusoo celiyaan waxaa ka mid ah
qofkii halabuur la yimaada ee fikr cusub haysta een hanti haysan baananka waa meesha qura aynu wax ka raadsano ee laga maalgeliyo arrinka kale ee maaragtay ay dadka ku soo celiyeen waxa kamid ah markay dhibaatooyinka dalka ka dhacaan tusaale ahaan waa heen oo kale dabkii ka dhacay dabangiyadu run ahaantii siyaabo fara badan bay uga qayb qaateen oo waxay ka qayb qaateen dadkii danyarta ahaa in dib loo tabaabusheeyo oo loo maaragtay loo hanti geliyo sidoo kale dadkii deymankii hore ku lahaa bangiyada ay ku lahaayeen ee dabku uu waxyeelay hantidoodii in muddo dheer laga sugo waxaan oo kalena aafooyinka dabiiciga ah sida abaaraha oo kale baananku door weyn ayay xagga biyodhaamista iyo maaragtay dadkaa danyartaa sidii maaragtay loo xoolayn lahaa aad iyo aad bay uga qayb qaateen marka waxa kale ay sameeyaan barnaamijyo kale oo dhallinyarta lagu maalgelinayo oo aad magacyadoodu fara badan yihiin marka waxaana oo aaminsanahay shaqsiyan oon arkay in bangiyadu bulshada wax weyn ku soo celiyaan waxaanan bulshada ku baraarujin lahaa bangiyada inay saaxiib la noqdaan oo xintidooda dhigtaan sidoo kale wixii maalgashi iyo maskax ay u baahan yihiin markay maskaxdooda tuujiyaan maalgashiga u baahan yihiin bangiyada albaabadooda u furayna inay ka raadsadaan dhinaca caalamka bangiyadooda iyo bangiyada dalka jamhuuriyadda somalilan bal wax xidhiidho oo dhinacii lacag sudirista ku dhiid oo kale ma samayseen ama ma isku daydeen su-aashaasi su-aal aad iyo aad muhiima weeyaan bangiyadu waxaynu ogsoonnahay inay ka shaqeeyaan isku xidhka dhaqaalaha dalka iyo dibadda haddii aad lacag dirsanaysid dabcan waxaa muhiima inuu bangigu uu kugu diri karo meel allaala meeshaad u diraysid bangiyadeen waxay leeyihiin correspondent banking wax loo yaqaan oo ah bangi matala oo ku matala qaaradda kale ee maaragtay markaa aad wax u diranaysid inkastoo caqabado badan jiraan oo caqabadahaas ay ka mid yihiin inaan jamhuuriyadda somaliland ayna ka mid ahayn bangiyadeenu swift systemkii laakiin iyada oo ina swift systemka aynaan ku jirin haddana bangiyadeennu halabuur cusub ayay la yimaadeen oo 30 sano waxay ku shaqeynayaan duruuf aad iyo aad u adag hay-adaheena maaliyaddu si guud hantideennuna way gaadhaysa meel kasta inuu baahanay hadday noqoto jabaan ood wax ka soo iibsanaysid iyo hadday china noqotaba hay-adaha maaliyaddu dhaqaalahaad u baahantay way gaadhsiinayeen waana si fiican baad uga soo iibsanaysay wax una qabatayn dhaqaale oo dalkeena haysatayna ma jirto halabuurka waxaynu odhan karnaa cidda ka dambaysa maaragtay la bogaadinaya waa hay-adaha maaliyadda oo suurageliyey ictiraaf caalami ah inaynu ka helno hay-adihii maaliyadda caalamka oynu helno correspondent banking rigli ah oo bangiyadeenu ku xidhan yihiin duruuf kastaabaha jirto duruufa inagu xeeran way badan yihiin waxaan rajaynaa insha allahu tacaala mustaqbalka baanankeenu markay si toosa uga mid noqdaan swiftka caalamka in arrimaha iminka challengeska jira ama duruufaha jira in la qaadi doono oo fududaan doonto sidan ka sii fududaan doonto marka su-aashaadii haddii aan kusoo koobo ha waynu leenahay xidhiid toosa oo bangiyada caalamka aynu la leenahay lacagaha garnawood u kala diri kartaa lacag 2 bilyan ah ayaa sanadkii bangiyadeenu iyo hay-adaheena maaliyaddu dibadda u diraan marka taas ayaa daliil u ah doorka ay ku leeyihiin bangiyadu xidhiidhka caalamka iyo hay-adaha maaliyadda markaynu dib ugu noqono mawduuceena oo ku saabsanaa baanku doorka ay ka qayb qaataan ama ka hormareen dhinaca dhaqaalaha maxay dalka kusoo kordhinayaan bangiyadu sidaynu sheegnaba kobaca dhaqaalaha door weyn ayay ku leeyihiin markaynu kobaca dhaqaalaha leenahayna waxaa ugu muhiimsan maaliyadda hay-adaha maaliyaddu waxay tiir dhexaad ayay xasan u yihiin kobaca dhaqaalaha meel dhaqaale yaallo unbaa kobac horumarin iman kara hadday waxbarashada noqoto hadday noqoto hay-adaha dawliga hadday noqoto wadooyinka iyo hadday noqoto waxyaalaha aynu dibadaha wax kaga soo iibsanayno waxa aasaas u ah waa dhaqaale maadaama markaa bangiyadu dhaqaalihii ummadda hayaan iyaga ayaa inta badan hantida ay hayaan ku maalgeliya bulshada waxaan odhan karnaa waa batroolka ama waxa weeyaan injiinka waxa dhaqaajinaya somalilan maanta haddaad waaheen tagtid tusaale ahaan islaanta yaree ganacsatada ah ee dariiqa fadhida ilaa qofka ugu sarreeya ee dhaqaalaha haysta ee maanta china iyo jabaan wax ka soo iibsanaya dariiqa qura ay wax ku soo iibsadaan inta badan hadday dibadda waxu soo iibsanayaan waxay mariyaan bangiyada ayay dhex marisadaan lacagta bangiyada ayaa maalgeliya haddii uu qofku hanti yaroo kooban haystuu hargeysa dhexdeeda wax ka soo iibsanayo uu maalgashi u baahan yahay
bangiyada ayaa maalgashiga sameeya marka waxaan oran karnaa guud ahaan baananku waxay ka qayb qaataan kobaca dhaqaalaha gaar ahaan kobaca dhaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland haday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha oo ka mid tahay wadooyinka dhisidda hadda golaha deegaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxyaalaha kala shaqeeya waxaa ka mid ah oo bangiyadu ay ku maalgeliyeen wadooyinka oo kale dhismaha wadooyinka oo kale marka taasoo laftigeeda kaabayaashii dhaqaalaha dhismahoodii hadday noqoto qofka ganacsatada ahee raba inuu wax ka soo iibsado China cidda wax u maalgelisa soo noroo sheegayba waa bankiga dariiqa ay wax mariyaan ee dadkeenu dunida xidhiid kula yeeshaan ee dhaqaalahoodu maraa waxaynu odhan karnaa wax weeyaan baananka marka bangiyadu maalgashina way sameeyeen oo kobcii dhaqaalaha maalgashi way u sameeyeen sidoo kale dunidii way ku xidheen dadkii wax ka soo iibsanayay marka dhinacyada marka laga eegaba waxaan odhan karnaa door weyn ayay ku yeesheen kobcii dhaqaalaha markaynu ka hadlayno kuleedigii badan oo ay islamarkaasi dhinacii bangiyada waad soo sheegtay marka laga hadlay dhinacii shaqaabuurka oo kale bangiyadu qeyb intee leeg bay ku leeyihiin bangiyadu shaqaabuurka waxay ka qayb qaateen qeyb aad iyo aad u lixaad leh waxaan ogsoonahay dalkeena waxaa loo shaqeeyaa saddex meelood waxaa loo soo kal lahaa dowladda oo public sectorka inuu naqaano sidoo kale hay-adaha maaragtay caalamiga ah iyo hay-adaha maxalligaana waa loo shaqo tagaa shaqada saddexaad oo aan aaminsanahay inay tahay shaqada ugu badan waa private sectorka private sectorka waxaan ka hadlaynaa dukaanka yar ilaa iyo hoteelka ilaa iyo maaragtay qofka hantiilaha ahee maaragtay kambaniga weyn haysta private sectorkaasee majoritiga bulshadu ay u shaqo tagtaa marka private sectorka cidda ka dambaysa ee maalgelintu samaysa inta badan dhiirigelin ku samaysa hadday maalgashi hadday tahay waxyaalaha noocaasana waxaynu odhan karnaa bangiyada ayaa maalgeliya private sectorka marka waxaan odhan karnaa baananku laba eriyo ayay shaqa abuurka u sameeyeen toos iyagaa shaqa abuur u sameeyo shantan bangi dee dalka goboladiisa oo dhow ay ka jiraan meel kasta oo xafiis ay ka furtaan daarasalaam iyo premium bank iyo amal iyo dahabshiil iyo i b s intuba waxaa imaanaya inay shaqa abuur bulshadii ay markaa maaragtay xafiiska looga ag furay ama laga furay bangiga inay shaqa abuur toosa u qaataan taas way noocadiso maaha waxaa kale oo jira shaqa abuur dadban oo taa dadban waxay noqonaysaa xasanow tusaale ahaan adiga oo kale ayaan ku maalgeliyay anigoo bangigiya dukaan baad furtay dukaankiinta dabcan waxaad u baahantay shaqaale shaqaalaha kuu shaqaynaya aday kuu shaqeeyan laakiin maalgashigii uu bangigu ku maalgeliya ayaa suurageliya maxay inaad awood u yeelatid inaad dhaqaale abuuri kartid inaad dukaan furan kartid inaad shaqaale qabsan kartid marka boqolkiiba toddobaatan sida ay maaragtay world bank adduunku sheegay shaqaalaha ugu badan waxa u shaqeeyaan dadka danya maxaa la ihahdaa private sectorka ayay boqolkiiba toddobaatan bulshadeen u shaqeysa boqolkiiba toddobaatan cidda maalgelisa ee ugu badanna waxaynu odhan karnaa baananka weeyaan marka shaqa abuurkaa dadban iyo kaa tooska aba xasano waxaanu odhan karnaa bangiyadu door weyn bay ku leeyihiin inay shaqa abuurkii dalkana kobciyeen shaqa maaragtay shaqa la-aantiina ay dhimeen waxaa jira adeegyada kale oo ay bulshadu islamarkaasi ay baananku u qabtaan dhinacii wadooyinka waad sheegtay dhinacii shaqa abuurkii waad sheegtay bal dhinacii caafimaadka iyo waxbarashadii ka waran bismillahi raxmaan raxiim waa su-aal aad iyo aad muhiima bangiyadeennu waxyaalahay suurageliyeen waxaa ka mid a tusaale ahaan ber dhaweyd waxaan la kulmay wafdi ka soo noqday wadannada reer yurub oo ka mid ahaa dowladdeenna waxay ii sheegeen meeshii ay tegeen wax kaasha laguma isticmaali karayni oo dee waad ogsoonto inagu markaynu xaggaas ka socno ama saadan isticmaalna ama kaashan isticmaalna hab noocaasa baynu iska laakiin yurub marka la joogo iyo wadannada maraykanka iyo america iyo waxaa la isticmaalay inta badan kaad marka waxay ii sheegeen wafdigaasi markay soo noqdeen waxa qura ay isticmaali karayeen lacagohii kaashka ay siteen ma isticmaali karaynin kaadhadhka bangiyadeena jamhuuriyadda soomaaliland bixiyaan ama master kaara noqdaan ama visa kaara noqdaan ayaa u suura geliyay in wafdigeenii shaahyada kaga cabaan maaragtay dee dukaanadii wax kaga iibsadaan waxay u suura geliyeen kaadhadhkaasi in si caadiya adeegii ay uga baxnaayeen suuqyada sanamiga saadku bay noogu fududeydeenayo inay markii dibadda u baxeen ay ka faa'idaysteen taas waa tusaale nool oo aan odhan karno bangiyadu waxay keeneen xidhiid aynu la yeelan karno marka dibadda u baxno inaynu caafimaad ahaanna wax
dhaqtarada marka hindiya la tago ama china la tago ama taiwan la tago waxa loo baahay card credit card baa la isticmaalaya marka kaarkaaga sad hadda shaah ka cabsidna waxa u baahantay cash uma baahnido shilin soomaali ka shaqeyn maayo shilin somaliland ka shaqeyn maayo waxa u baahantay maxay credit card kaarkaana bangiga bixiya waxaan oran karnaa oo kale door weyn ayay bangiyadu ku leeyihiin xagga aqoonta waxbarashada tusaale ahaan dad badan baa jira oo dhalinyar ah oo hadda wax ka barta jaamacado caalamiya iyaga oo jooga guryahooda habka qura ay ku samayn karaan inay jaamacado caalamiya ku xiriiri karaan waxa weeyaan marka ugu horreysa waa inay haystaan kaararka noocaasa kaararkaas ayaa suuragelin kara inuu qofkii jaamacaddaas iska rajiskareyn karo iibsan karo koorsooyinkii loo baahnaa isaga oo isticmaalaya adeegii bangiyadeenu ay bixinayeen ah kaararkii marka xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga guud ahaanba dhaqdhaqaaqii marka sacuudiga tagtid eed rabtid inaad dee shopping samaysatid waxaad isticmaali kartaa kaadharkeenan ay bangiyadu bixiyaan markaynu usoo noqono qudheena dhinaca bangiyada dalka jamhuuriyadda somaliland bangiyadaasi dhowrka aad sheegtay ma jirtaa arrintana imikan kala hadlayo kale isku xirka ama lacag isku sdirista qudheeda weli arrintaa ma la isku day xasana waxaa jirta horta dunida bar dhaweyd waxaan maleyn bulshadeenu aad iyo aad bay ugu baraarugsantood dadkeenu waa dad TV-yada iyo news-yada daawada dagaalkii ka dhacay russia iyo ukraine waxaynu ogsoonnahay ciqaabkii waxyaalihii lagu sameeyey russia waxaa ka mid ahayd in laga saaray hay-adihiisa maaliyadda swift systemka barnaamijka swiftka markii laga saaray dhibaato badan baa dhacday sawaxan badan baa kasoo yeedhay maaragtay hay-adihii maaliyadda ee russia waxay dareemeen in maaragtay cunaqabateyn dhaqaale lagu hayo marka dalkeena jamhuuriyadda somaliland oo ah dal aan maaragtay dal yaroo soo kobcayo maanta maasha allah dadaal badan ka jiro bangiyadeenu dunida swiftka systemka 30 sano kama aynaan mid ahayn oo kuma xidhnin haddana waxaa su-aasha isweydiinale waxa weeyaan russia oo dowlad weyn ahayd markii swiftka laga saaray dhib weyn baa soo gaaday somaliland oo 30 sano swiftka caalamiga aan ka mid ahayn maxay kaga badbaaday in cunaqabateyn dhaqaale oo dunida ah ay ku dhacdo waxaan odhan karnaa halabuurka bangiyadeena iyo hay-adaheena maaliyaddu ay la yimaadeen oon mid toosa ahayn oon inta swiftkii toos uguma xidhin laakiin sida xeegana xeego ku noqoto kana ku nabad galaan macnaa sidaynu dunidii ula macaamili lahayn qofkii dhaqaalaha rabay inuu wax dunida kasoo iibsadana dhaqaalihiisii meeshii la rabay u gaari lahaa ayay isku dayeen bangiyadu inaka oon systemka ka mid ahayn marka hal abuur casriya oon aaminsanahay in dunidu wax kaga dayan karto ayay dadkeenu keeneen oo nidaamka inakoon swiftka ka mid ahayn haddana dunidii waynu ku xidhannaho maanta waxay aad ogsoon tahay 2 bilyan lacaga inaynu wax kaga soo iibsanay.